barakacayaashan maanta aan ku booqanay kaamka Himalow qaarkood todobaadyo ka hor ayay soo degeen, waxayna ka soo barakaceen deegaanada Himalow iyo Dhiil oo hoostaga degmada Rabdhuure gobolka Bakoola. Waxayna isugu jiraan haween, ilmo nuujinaya, waayeelo iyo caruur. Horjoogaha kaamka Himalow iyo qaar ka mid ah haweenka kaamka degan ayaa sheegay in gudaha kaamka musqul lahayn biyana ku haysan. Abaarta ay ka soo barakaceen oo uga soo horeysay magaalada Xudur, maadaama helitaanka biyaha la cabo ay tahay mid aad u adag, iska badaa wax la cuno. Waxay intaa ku dareen in maamulka deegaanka aan kormeerin, balse weli ay sugayaan. Aan Abdiraxmaan Aadan Maxamed Deelere, laakiin uu duuliyay lingorda koo farta miila ugu dhowta. Dadkan aad aragaysa ma inay iska jareysan badanyi Himalow isoo nijay i dhatan lama ol baa ku roore. Ko ol hunguru. Koon ol deegaanka buu ku jiro maalin kastii bilis beegsadaw. Yoo dhanba dhammaadaas ol baa ku roore. Waqti oo sidibolood madanka dhowo intirooga ilaa ay sacdan la wal sii idee ma jarta. Madili ku reeb walnish oo qaaban lahayn oo maarda ah. Labaatan qof ee madili ku reeb. Xataa biyo ma haysadan. Baadka ma haysadan. Guryaalka haan ay haada taa aragaas kor kuma maado kuma gudo wal ku ka jaro umbala ciifada umbala fadhiida umbala. Ilaa heer gobol iyo heer degme maamul lahana booqday maalin hal inta irtinta ku gali gobolkan aragmi leh. Fadhi joogka si seedanay wal ku weydiinay meelaan in miyuu inta dadka leedahay waa waayay. Dadka birshay oo kumada kan jilbo ka gar guurdaayo adib adagaasay boosteen de meel bin diiri kono ilaahay ma idin moqonna male marka dhibaatadaas qaban dadka kan adib arigu hayto wujujay dhibaatada iyo onay rafaadka daruufaha ku moogada kan adib hata ay arigu hayto kan reedkiisu rungo wal oo ilaahay wal dad siyay dhana oo samfal wal ma ku dir dhana oo ma aragnay hay'adid wal ma ku dirna dawladda koonfur galbeed iyo federaalka kurtiyo may qodsadaan in dadkan inta ka leedahay ay madii dhawal dhamaadaan lay wali duugo walma taraayaan madii dadku isaga dhadhab gabo hoob walan seena madii isaga dhamaad reed yi wali ku sii umle of kama iya madii isaga dhab gabo walma la sii madii dhamaado hal loo goori jari wadanka kan saas la goori jari mudato of ku baadiliya la magurb lin goori ay saas dhabo anti isaga dhamaan hor ku ka noolayo way ya faylaayti marka dhabaatadaas qaban gulma qaban hunguruma qaban wal hubugudaayan ma qaban wal aamayan ma qaban biyo ma qaban dhabaatada gabalkan ku muugta wal hadduu koob korno ma maba aliyo idan aad dheere ayi marti deegaanka dhilada ku tamni dadka imalo on toog leey inta dhatan i duurka ku shaltabay dadka baahi ha galay ola ha galay madan dhabaatada la inta dadsheed afar sano hor beero jamiska magabaar hata la maraha reen taa dadti wala yaro qabeen le hoole ay hasbu dhamaadeen baahin dilaha kale hore ola hagali abaara hagali dabaatada asasheentay boosti oo ibalaanti oo aadolood ka haamelaada sadde bulood aan dirayoga hor nolonna meher reen saasa qabshi hor ay may hajeedi lahaytay dadkan gargaarkan masxaan aan doorna heela deero iraas horta nololli horta hungrigo ay ogtay horta nololli koowtay gololli ma hayaan biyo ma hayaan baadka ma hayaan biyo ku helaasaad duurta ku shibadaan ilaanka ku tuugsadaan ee leen irada loo dhadaan bi dhana oo lan waraaba korna gareere afka linka saar korna waraabaha bi ma yafadaan wal kastir haashin yafadaan golo la fadaan agar orsono fadaan dharka gundino fadaan wal kastin baan taas agaab kayni taas u meed ma madal lere wala antana shayn aragde ol i abaaru lisan i afar san lukun shan san intaas beertaan wal ma ka baan bakara furdaan bakarti furdaan hawaay aragday gola laan hayn biyo hayn gurugan in seeder aadalada ku injin min hiraabtin min idoolay tan goori arde roba wala ku si wali geemjay egdi reen daasan haysat inti aragday no krooni nan indada laanu fadaan sed baloodan troon lan haangal sinjeen gurawn maran dabtuun hal roor nin hatabas ku gam danor maro leere dadkan aad aragaas dhabaanta ka kulmi marne dad har hore is dhanku guri leh dogda ilaahay marshay jiray inta la ka dhiyay dadka birshay yaalka walaa ka jidgili waay islaas ku roore inta kooy marne dad amun dhawar day beertis wala ka baheen ma dad ol iyo abaar ku roori ana ilaahay marshay jiray inina noolayo horta geeka maayneen doorana un xaafadoon ha ku dadawrsado ha in wal bi ay nasayna si ka guro ha in dad kees ka hadii sida buloodan tirogni haani hadal erereen erhe lang wal nolol aan in haymle kaam kan marangne gabal mushe ha gali hor baabur geeka nin bilaawayn tus hasuruma isku roogney
ilaa marshii jeer meelonga ada isku dad warsadaanay dadka madagna ka haday walaa inta ay leebna neer hooyay nolol lan hay male marne dadka meel badan ku shalko way sidanta askari baahle ala roori madad ido hasku la tabay deegaanka hasku la tabay ma ah sidanta baaga la kooyay raabta marne hatuug sidoo hay walaa isii walaa biye walaa aami si aan tilka roog wali fadaane inina noolay ilaahi ada nooleena noolay ma arne ninin dadaal yow nolol degan nasi dadkan dad hato hob lu ku nagdoon haat ani dadka barshay geek wal qaangna taawye aninna noolayo aragday nana noolay fado hayn dadkan wal kale inta miin roog maaragne eed ii eeda dhaban qabna dad leedo hay baahle yu hay tiyu biyo hata me baahda doran wal karsado lu waysiñi biyo lu waysiñi reete dadkan ad aragaas dadkii u sahwada fadi wal ha ka jid galiyo waay haas ku kitabi ani leedanka aan dhoyin dadkii isaga ay marana reed ku jari walaa ma waysiin maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada xudur